Professor Mahamud Furaton, wasiir gaarimaha dibadda Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay socdaal shaqo oo ku joogay Mareykanka. Intii uu joogay Mareykanka, waxa uu wasiirku kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan maamulka uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Donald Trump, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, saraakiil sare oo ka tirsan qaramada midoobay. Intii uu ku guda jiray safarka shaqo, wasiirku wuxuu booqasho ku tagay Washington DC, New York, Ohio iyo Minnesota, halkaasoo uu kulamo kala duwan la yeeshay xildhibaano ka tirsan Kongreeska iyo Senate, isagoo kala hadlay sii xoojinta cilaaqaadka labada dal, amniga iyo ganacsiga. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay maalgeliyayaal caalami ah, kana la hadlay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera iyo soo saarista shidaalka. Geesta kale, Professor Maxamuud Furaton, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland, waxa uu khudbad muhiima ka jeediyey xarunta Atlantico Council, isla markaasina wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey The Wall Street Journal, BBC da Force of America. Ugu dambeyn, waxa uu wasiirku kulamo iyo xog wareysi la yeeshay jaaliyadda Soomaaliland ee degan Ohio iyo Minnesota. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Wowo, Star TV, Hargeysa.